dalang yeres jois ke helgaman of the joy wadan ka mareekan ka gar ahaan Portland Oregon iyo afraad in soo fidiyeen dadka danyarta ah oo ku sugan gudaha magaalada Kismaayo kuwaas oo iskeen ka jiraan awoomin garoob uuriyan iyo waayil afraadan iyo iskeen ka jiraayti bur bariis sokor baasto saliid iyo timir dalanyarada reer Portland Oregon iyan ahayn markii in ku horeeyayti oo afraad in soo fidiyaan dadka danyarta ah oo ku sugan gudaha magaalada Kismaayo waa soonkii saddexaad oo xariir ah oo afraad in soo fidiyaan dadka danyarta ah oo ku sugan gudaha magaalada Kismaayo gaar ahaan awoominti ka tagen askarti ka dhimitay dagaalada lagu horeeyay deegaanada jubooyinka qaar ka mid ah dadkii deeqda afraad ka faa'iideysadii iyo dareenjo ku warameynayna sheegana هذه جمال ونون القلاه اه رنتت ما يقول عندك ما لا يلي ميا ما يمين قدو اي لايت ذاتك ولا عنص دي بي hosti ihasusti soomo rabalaanku in soolaxaate masakiinta walaalahan aad iyo aad miiso gaarti si wacan haddii bur ee haddii bariid ee haddii timir ee haddii baasta ee haddii saliid ee wiilishii soo qaabil siidanku kow abad maxamed maxaadna maasha allah maasha allah maasha allah si faylina nin qaabili wixii agoon uriyaan welaaba cerre maasha allah isagna waa ka guul allah siisiyo kheyra ilaahay siin ka rajaayame afraad ninka haytana ilaakiin dagar soonka iyo iidal fadhilka oo iid oo agoomaha dhar iidadka iyo la siin ka baahday haddan inaan ninku soo cabintan siin salaagni lix kun lix boqol lixdan lix adad alqur'aanka salaana hubada siin soo maryani maasha allah meeli roogtagna guul allah siin ka siiyo kanoonu feeris idhul garuud allah siin ka haayo maasha allah maasha allah maasha allah maasha siin salaagni inta jaaliyadaha beelaha jareerweyn oo intii micina ka qayb qaadatay alaabtan la dhiibo inta may may meelan la dhiibay haddii ilaahay dhahaw bariisa la dhiibi timira la dhiibi saliida la dhiibi inta isan aragoysana sakoora ka dhex jirta bura ka dhex jirta intan walaal oo iska dhex jir ama curyaan ama agoon ama waayeel iyo ambadanyana inta haddii meelan walla ka sii may filaane haddii ilaahayna deersiyo dadkan agoontan meelan roogena sidan badanyana shaqa male magaaladan Kismaayo agoontas dhar iidajay sina la siin kasugooy haddii ilaahay too ka horna siin sheegni tookadii ka horeytana siin sheegna haddana siin ka nagaane agoontan dhar iidajo isina la siin ku sugooye sababtoo magaalada Kismaayo shaqa ma jirto dhagax laka shaqeeyo male alaab dhaqo hata la waayay dadkii oo alaabtii o dhadhagidoona dadkii haddaanan shaqeeyay nin walbtii usii haysite marka may filaane boqol toban afarta siin salaamana may filaane dadkan inay santali doontan haddii ilaahay dhaho kabahino salaam ninka dambeyntii yahay goobta ku warame wakiilkan soo wakiiladii afraadan inuu soo deersiyo dadka danyarta ah gaar ahaan awoominti ka tagen askartii ka dhimineen dagaaladii lagu horeeyay deegaanada jubooyinka awad maxamed mahaad nayna sheegay allah wabarakaatu dhammaan siin wada salaam qaaraan walaalaha jecel salaam boqol toban afarta siin ku wada salaam maasha allah ninka siin wabaaykuna afayankii dhammaan qalabka sida soomaali baantu uruuri gobolka Kismaayo ilmahan haddaad aragoytan kubi agoonta way leh bilootna wal mushaar qaadadan male inkastoo annaga mas-uul ahaan ilwaagna ahaynanka askari ahaan wal alaalo weli dagarsoon iyo waxyaabahaas ee walaalasha ongay la dhaamini haddee dadkan haddana inaa mushaar la-aan iyo hayta dhar la-aan hayta agoontii la dhaafina ee intasa siin wada sheegan wal alaalo weli zakadii si dhiiban qaaraanka walaalaha isjecelna siisan hadda aragoytan kalibyada s b t p inku fiirsadaasan sidoo kale haddana siyao lamata siinka sideeyaana dhammaan siin salaam wariye yuusuf dabiamba telefishinka caalamiga s b t v magaalada